وهذا قلبي ودرس لها بوتلان وهكذا عضو كوفك عيارها لكن حكي كو جيفان وهلكان هدي لا جيرو عيار كسو عميسو والله هو وقبر اسبتال كشقينيس waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxa way tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiyo hal daqiiqo gudahood umarna wuxuu leeyahay gabdhaha iyagii baa nala ka xoogay markii nala ka xoogay kaniiniga uurka dilaan ka daba qaadno isla daqiiqadana wuxuu leeyahay Puntland baa annaga dhabarka yaga annaga ka hor joogna oo wala burbursan al-shabaab burbursan la Cabdiraxmaan futal la gala hadaad leedahay hooyada baad gelin lahayd walaasha baad gelin lahayd eedada baad gelin lahayd ee kaniiniga kama daba qaadeen uurka iyo godhabka daba jiideen si fiican baan maanta wax ku oranayaa dhowr dhigoodna ku dhufanayaa xaasid baa tahay halka uurka ka buuxee jawaabtaada way helaysaa aan soo laabto الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا قمر الله كسر لابتي وهالربع لو غضبنا كهالله قضب الكوباد لعقتي تضرية طبعا كنا هيد ويلكي حرنا أن سياسيين أقيبي ما أنت صدق حق أو قيبي وأن سدح ذبرنا أقبتي رجي أن ترينا ينين كمده بايري لعقتاس تضرية طبعا كن مع كن كاي كدرو أنا شوي أنا عندك يقول ميسك ساري ما شاء الله وادي شيء دونا ويلكاس رجل كلا صاحب هذا لهذا البيري يسن اسليبين ملكي هاي كان هاي يسن اسليبين ما شاء الله وادي شيء دونا وادي استاغ دونا قدر كلام أنا دول استاغ دونا waxa weey Cabdiraxmaan Cabdi Shukuur warsame taala dheere ama kaba weyne saw taqaanam ba maanta hadlay hadal gaf ah doqonnimo ah hadal wax garad aan ahayn nacasnimo ah beel mayg caadi oo beel cay ah ayuu ku hadlo hadda wixii beesha dhinacaasa oo beesha daaro soo jaleeca ana u fadhiyo meesha shaqo kale ma hayn waa uga jawaabaya hadalkiisi si xigmadaysan waliba oo aan la garnaqsanayo waa duu garnaqsi garanayo baan uga jawaabaya way aan ku hormaro maanta waxaan idin soo bandhigay wiil yara oo reer Puntland oo reer Karkara oo cadow haysto oo lacag loo haysto oo la leeyahay ay jirdilayaan wiilkaasaan maanta idinku baan u soo fariistay meeshan lacag 17 kun halka lagu qiimeeyay 17 kun siyaasiyiin reer Puntland oo madaxweyntiya baalkan soo tiriyay waan u qiimiyay 17 kun saasan ku qaybsan afartan daqiiqo markuu muuqaalku yaalay ayaa nin soo wacay siyaasiyiinta kamida waa kuma aslaad comment ku reeb okay aslaad ninkaas wuxuu 17 kun baan عندك ana bixinayay raga saaxiibadayana ha isdhibinina ragaasi asheegayo rag la soo hadlay hatta lambarada ay qortay waa jiraan waa bixinayna yiri laakiin ninkaas دني كستا أنتوا لوجو قريب وبحنا يا قريب طلعوا يدهن قريبنا كونتاكت بقى إنه كلهين بقى لكن جوابته سويه 3 days ما قبتي مركزنا أفرت عند قوم وقالك يالي نكاس أنا عندك يري أنا بحنا يري نكلم ما هذه شيء غيره أدو سولاني وأنا بدحوينها بنتلان سعيد عبد الله الدني أيا فرين إيجا تيمد وحنا يري العكتاس ويلكا يركا وأنا بدحوينه ساهي أنا شوية أنا بحنا ما شاء الله بس دعي إلهي بركي ميلنا فرتي أنا فرتا كن دولار ولا عن حوالي السعودي والله يقولوا عنك بحي بالله أنت أسيس سعودي فرتا قلت اللي بسنية والله يسبا فرينيجاتي من الحوين ويري سكالابو رجع صاحب بدينا وحتى على سيدي بنينا مدحوينا وحلنا مدحوينا أنا كنا وانا فرتي ويليار بعد مدحوينا أوتهاي وديجانكي يدلكي على حكومة كمدة وعدو هاي السنوات فرتي إلهي كراميو إلهي ماشي كسر بحسي وخير لك وقليو إلهي سيداد وجهي لسه وجهيليو إلهي وحن كلنا حكوا حفتي مدحوين الله إنه كدايو وردك سود دعية الله كرامة يا كلنا مدحوين كوكم مالني سيد غروح كوكم مالنا مدحوين قال الشر لست محايد لست هذا كور مدحوين هيله مدحوين حوار مياه ما لا فلا فاضي أنت سكيت قد بيا مدحوين الله كرامة يو نرجع قرن كره ما أنت سكره دقوينه واسحده والله بالله طلع بين اسمي نين انا كما عالمي وليبا انو ما دونين in lacagtaasi meel ka wada baxay ma doonin waxaan rabay rag siyaasiyiin ah
reer Puntland inaan ku kala bartaan rabay laakiin maanta cidna ma baran mishinkii aan dhigtay waa iga dhicisooday lacagta wiilkaasi markasta waa la heli lahaa oo markii raggii bixin waaya tal baan leeyahay anigu aan gurmado jaariyadaha u bandhigi lahaa laakiin wallahi been idin sheegmay mawduuca aan kala haabo wax kala ma ahayn 3 days ugu qabtay rag baa islahaa ha ku fashilmaan dadkana bar inay ka shaqaystayaal yihiin aysan haddii ay ku reebo wax ogayn waa ka xumahay waa iga dhicisooday baasho cidna ma baran 40 daqiiqo muuqaalkii aan oolin saacadii aan dhicin nin baa wixii baan shubay dani baan bartay waxaan leeyahay madaxweyne barasho wanaagsan nin haybiyo hoolna taana badhay laakiin ragii kale oo dhan isma aanu baran waraga kale waxa leeyahay madaxweyne laftigiina siyaasiyiinta mucaaradii maxamed oo leeyihiin waru ducay madaxweyne ninkaas waa idin furtay ninkii la baran lahaa waliba rag gacanta adag waxaan leeyahay ilaahay baa been caaye laakiin cidna magacaayo ma cidna magacaayo ma ka daa cidna magacaayo inta saa ka gudbaya siyaasiyiinta kale tolkaya adeeraday saaxiibaday walaalahay sharafta leh waa maasantihiin lacagtii aan idinku xukumay way baxday eed malihidin waxa laga yaabaa inaan video wili ku soo gaarin 3 bari waan ku qabtay 40 daqiiqo gudahooda ninka ka soo jawaabay waa maasantihiin idinkuna bal maalin kale idin raadin doona maalin kale meel kale aan ku barto waa idin raadin doona laakiin maanta iga baxsate madaxweynaha waxaan leeyahay waa maasan tahay rag baan iga sii deysay maanta waxaan rabay nin kasta inuu aan barto shacabka meesha u joogo qodobkaas halkaas aan ka gudbayaa Siciid Cabdullaahi Diran waxaan leeyahay madaxweyne noolow ka rogo laba saar ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta meelahaas tuulooyinkaas habargidiisu degto ka hadlayay ayaa hadalkan yiri hadalkan la dhigis waa hadda galmudug daris la Puntland waxa ka socdo koobka ciyaaraha laakiin xagee ku jiifaan waa halkan hadii la jiiro ciyaar ka socomayso waa la hubaa oo gabaro isbitaalka shaqeynaysa waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiyo maxaa dhacay markaas waxay tiri gabadha waxay leedahay nin aan aqoon lagu qasbaya oo ehelkiisa aqoon oo aabiis aan aqoon oo hooyadiis aan aqoon oo meel uu kiimid aan aqoon ayaan ka bacdina waxa leeyahay waa shahiid waa dhintay oo dagaal ku shahiiday mid kale hadana guurtaa ku dumaan ka kalena waxay tiri ma aqaan marka inta ilmo kale jaana aan nimana aqoon u haylaha inaan kaniinigaas walaalay cuno oo uureysana ii fiican qofkii waxa la yaab iyo ama kaaga Cabdiraxmaan waa nin dhalo siyaasi ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yiri hadal wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu sijefta oo annaga nagu hurda annaga awoodayada habar gidina ayay ku jiiftaay oo ku dabaaldegaysaa oo ciyaaro uga socdaan haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha iyaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa al-shabaab baa lagu khasbaa ninay saaqoon baa gacanta loo geliyaa hadhowna waxa la yiraahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yiraahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiid ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya waa nin kale awood reer abargidig leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegay Cabdul Casiis baa dhigayso inaan ku jawaabo ma baahnid adaa jawaab munaasib ah siiyay laakiin xogaa yar baan waa ku yara waafinaya xogaa yar baan ku yar harharaya hada xogaa yar baan ku yara balbalaarinaya sida ay dhigayso gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna wan man wan boo doorashada agalaya mar dabaaldegaya kubadda ciyaaraya meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo aad arkaysa shalay aad baa laga xumaatay oge aloosha ku horeys reerkaaga waxay ku nool yihiin aad baa laga xumaatay oge sababta maanta afka ka cadays adaa qof xaqdi iyo xaasinimo aysan aloosha buuxin waxa dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano awooddeeda yeelatay aan yeelan shacabkeeda oo kala aan noqon ciidankeeda oo kala aan dhisan madaxweynaheeda oo kala aan yeelan dad adiyaal ku reey siyaasiyiinteeda oo kala aan yeelan baad oran lahayd laakiin waxa tiri Puntland baa ugu jiifta walaal ma xumayna kugu jiifsadee walaalkay Soomaaliyeed baa tahay walaal futan lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay soo adigaan ii sheegaya maaha ila maaha gabadhayda iyo xaaskayga iyo walaashayba inta la iga xoogay ba aniguna waxaan ka daba raraa ka daba sidaa kiniiniga uurka saysa uur qaadin nin baan ay ku dul fuulaya soo adigaan la walaalama
walaal awoodee way aniga ugu difaacdaa marka